waxaa maanta magaalada balanbale ee galbeedka gobolka Galgaduud lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay dhalashada suubaneena Maxamed Naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxaana munaasabadaas ka qayb galay maamulka cusub ee xala lagu doortay degmada balanbale xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug, culimaawdiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waraynti waxaa munaasabadda hadal ka soo jeediyay ku saabsan siirada nabigeena suubansan Naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee qaar ka mid ah culimadii ka soo qayb gashay munaasabadan. waxaan isugu nimid waxaa weeye weynaynta iyo tacdiiminta mustafaheena sal allahu calayhi wasalam. waxaa isu keenkeenay oo meel halkaan isugu keenkeenay qaadasho aan qaadanayna ilaahay amarkiisa uuna amray in aan ku farxno oo aan weynayno xilligii nabiga dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam. ilaahay qur-aankiisa kariimka ah wuxuu inagu yidhi isagoo inagu sheegahaya nabigan inaan weynayno qul bifadlillaah wabiraxmatii fabidalika falyafraxuu wakhayru mima yajmacuun. ilaahay wuxuu leeyahay waxaad u tiraahdaa nabi maxamed oo dadkaaga aad u sheegtaa ilaahay fadligiisa iyo raxmadiisa ha ku farxeen. waxa ugu khayr badan ay ku farxaa isugu yimaadaanna ayada awey ayadaas waxay si cad u tilmaamaysaa nabiga dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam xilligeeda markii la gaaro muminiintu inay ku farxaan isuguna yimaadaan xafladana ay qabsadaan. waxaan ku xarayo rasuulka fadligiisa allah nagu naxariiso. waxaan doonaynaa allah nagu siiyo soomaali dhammaanteed, kuwii mataqaanaayey soomaali dhammaanteed, soomaali dhammaanteed meel joogtaba ama dowlad haata ama shacab haatee qalbigooda allah isu dumo, qalbigooda allah isu dumo. raxmada ilaahay allah noo furo, raxmada ilaahay noo furo. roob iyo nabaday, roob iyo nabaday, roob iyo nabaday. ilaahu nagu waraabi, ilaahu fadligaaga nagu waraabi, ilaahu fadligaaga rasuulka fadligaaga weeye ilaahu nagu waraabi, ilaahu rasuulka fadligiisa nagu waraabi, ilaahu shamsi diin fadligiisa nagu waraabi, ilaahu caafimaad na sii, ilaahu cudurka naga, ilaahu cudurka naga, ilaahu cudurka naga bixi. dadku waa jiran yahay, ilaahu dadka shaafi, ilaahu waa la abaarisan yahay, abaarta naga bixi, colaadda ilaahu naga bixi, wadajir iyo caafimaad. allahu salli ala sayidina maxamed. inta ka soo qayb gashay xalfadan dembigooda la dhaaf, intaan ka soo qayb gelina dembigooda la dhaaf, ilaahay waxaan weydiisanaynaa midnimo iyo mawaafaqo. walaalayaal, nabiga ixtifaalkiisa waa laga sheekeeyey, inta lagu gaarayaa laga sheekeeyey, culimmadu ka hadleen, waxay ka hadleen haddii alle ku sugnay wanaagga iyo karaamada ku jidha, allahna waafajiyo. waxaan leenahay nabigeena maalinka maanta ah maalin ka khayr badan oo ka farli badan ma jidho, waa maalinkii nabi maxamed dhashay calayhi salaatu wasalaam, waana raxmatul caalamiin. ilaahay waxaan weydiisanaynaa fadligiisa allah noogu dambi dhaafo, ilaahay fadligiisa allah noogu dambi dhaafo, annagana kuwii qaata oo nebiga raaca oo sunnadii rasuulka qaata oo xaqa ilaahay soo dejiyay raaca, allah naga dhigo. waxaanu ku soo koobaynaa farxadda iyo bishaarada iyo khayraadka iyo inta ilaahay maaragtay uu doortay oo ilaahay nabiga uu ku doortay ayaanu ku karaamaysannahay, waayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa ilaahay soo bixiyay midka ugu karaamada badan, ugu khayrka badan ayuu ahaa. khayru khalqillaahi buu ahaa, annagana waxaan dhaliyira kontum khayra ummatin ukhrijat linnaas. marka ixtifaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam qofkii biciidsanahay iyo qofkaan biciidsanaya niba nabiga ilaahay wuu kor yeelay. warafacnaa laka dikrka baa ilaahay yidhi subxaanahu watacaala, qofkii ka naxaaya qofkaan ka naxaynba nabiga kor ayaa loo qaadayaa calayhi salaatu wasalaam. ugu dambeyntii xildhibaan mawliid sheekh cali tahaliil iyo guddoomiyaha degmada balanbale cabdicasiis xaashi cali ayaa iyaguna dhankooda ugu hambalyeeyey munaasabadda bisha mawliid ee u dhashay suubaneheena nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay ka soo qaybgalka xafladdan quruxda badan culimaawdiinka degmadu ay soo abaabuleen kana dhacaysa degmada balanbale. waxa weeye xaflad taariikhi ah, si gaarana maanta reer balanbale waxay nasiib kale ugu yeesheen maamulkoodii cusbaa oo la doortay oo guddoomiye hogaaminayo xildhibaanadii leh, guddoomiye ku-xigeenkii leh, inay meeshaan taagan yihiin. waxaan rabnaa inaan idin sheegno inaan garab taagannahay, micinna nahay, haddii ilaahay ku idmaayo
waxa walba oo deegaankan adiga ku meeshar iyo dhibaato kusoo socotana ilaahay waxa weydiinaynaa nabiga fadligiisa sallallahu alayhi wasallam ilaahay uu nabad rafciyo nabad inuu nasiyo roob inuu nasiyo adiga ilaahay ku mahayo nidaamka noo xasiliyo maamulka cusub oo noo dhashayna ilaahay inuu ka dhigo midkii deegaankan u horseedi lahaa nabad iyo barwaaqo waa xaq waa sharci in la weydiiyo nabigeenii oo xafladiisa la muujiyo jacaylka nabiga xafladiisa la weydiiyo waa laga maarmaan weeye waan salaamayaa culimmada waan salaamayaa agaasimayaasha dadka soo abaabulay waan salaamayaa hambalyaan leeyahay haddii aan laydbun xafladan xafladeeda kalena insha allah waa isla dabaaldegi doonaa waa weyneyn doonaa waa sii habayn doonaa haddii aan laydmo ilaahayna waxaan ka baraynaa ilaahay inuu nabad na siiyo ilaahay xafladan karaamadeeda inuu roob na siiyo inuu qalbi furo na siiyo inaan iscafinina waa codsanaynaa inaan iscafinno cafiyo masaamaxa isnaano siciid jaytacali siciid bushaawi telefishinka caalamiga shabeelle balanballe